waxaan kale oo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qayb galayno Security Council-ka aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018 doorashada aan u galayno 2024 si aan maxaan ku raadaan u fariisano kursigaas 2025 taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tagayn wadda Soomaaliyeed bacdama aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar kaliya waxa kale oo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo una qabateynta hubkan saaran ama arms embargo iyada nafteeda ku jirta arinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dalkan haduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn hadee waxa weeye security wax u dhimaysaa dhinac walba dhibaato u tahay marka arintaasina runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhamaystirto arinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylashan ku siiyey waxa kamid ah hadeen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016 adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha Allah haday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhamaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tagayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintan xorriyadda qaadanay arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan iraahdo waxaan rajaynayaa